اوكي ولاركاس سجا ماركاس يوحو شاغي ان سيجار ويني دوري وان ايجي دونا دودي ماركا عندما يسنو بإذن الله باري ولاليال وحانو تليفون كسين دونا ولالها ان صو عي ايان كوسافي دونا وحان كورمي دونا ايجي نيكالا يرادو او ماركاس ريركي سنه ويقانان حسن معلن عبدي او كوما غادير حسن فري سيده هويديسو اي عبدينيسو اما هويدا اذا عدا فرددا maxaa macnaheedu Soomaalida oo dhan ka qeylisiyay waxa weeye in markayse cunug uu yiraahdo hooyaday maba aqaan ima dhalin that's very danger arintaas waa khatar dadka ku taageerana waxa suuragal ah inuu ilaahay cadaabta dhadhansiyo adduunkan korkiisi insha Allah ta'ala walaal kala duwan ayaa soo wactamay waxaan rabaa inaan markayse maxamuud faarax aan ku soo dhaweeyo idaacada محمود فارح واجوكتا سودو محاكو دريسا عليكم ورحمة الله وبركاته أهدنو وانكو سلامة يهديك يا نظيفة يا دمان سومالي ذا سماحة شعربة ولالو هرتا سومالي ذو وادد قويس قويس النول حباريارل ايدل ابتل اذيرل ابترل ابترسان ايسا معالي آدن ولالذي هو يذي أمولسادي تاتكي نلاشي ديغانكي ayaa la garan محمود فارحن aniga ah hadlayna waa sidaa ya kadalik nadiifadi hadda meesha ka baxdayna waa sidaa ya kadalik wiilku horta luqad ma jeerteen malaha luqad daarood ma malaha en luqad adiyad jareer ra malaha mid dawlad deegaanka Soomaalida malaha mid Soomaalida Kenya amalaha mid Soomaalida Waqooyi amalaha tusaale ciisaha iyo samaroonta waa deris wayna is dhaleen wayna wada joogan gobolka Baki iyo gobolka Baki iyo Jabuuti iyo Kilalkaba way wada joogan hadana qofka ciisaha iyo qofka samaroonta waad kala garan qofka gabiilay ku dhashay iyo qofka boorama ku dhashay waa la kala garan qofka jigjiga ku dhashay iyo qofka gabiilay ku dhashay ee Isaaq iyo ogaadeenka waa la kala garan Isaaq laftiisa haddii eeg 2002 shirkii Eldred markaan Eldred joognay ayaan maalin ba soo raacay waxa ka soo baxay Eldred nin baan meeshii boostada isugu nimid markaas waxaan ku wada wareede ciida gala waaba tahay macabdi bari baa tahay baan ku wareeyay kulgaas uu yiri ha goorma wadankii ka imid baan leeyahay yaa ka timid baan ku wareeyay awowgay buu ku yiri awowgay ayaa ka imid buu abahayna kama himanin ana kama himanin waana nin markaa daada 40 iyo 45 iyo 5 meelahaas waxaan gartay inuu Isaaq yahay oo uu ciida galay yahay oo uu Cabdi Bari waliba yahay eegada Cabdi Bari inuu yahay ayaan gartay taas maxaa keenaysa deeyaniga waxaan aan reewo qooyi oo reer Giisada baan ahaa saaid Nairobi bay gabadhi waxay ugu tiri dukaanka alaabiga gadanaysay yaa tahay markaas aan ku wareeyay Sheekhaal Afrax weyn bay ugu la hadashay ma kaanaan ku wareeyay markaana qooyi baaban kayn waxay tiri midgaan baa tahay Sheekhaal sheeganaya maxaad isu qarin Sheekhaal hadda tahay madax farxweynku aadash taa waxaan ku dhig walaal Sheekhaal deegaanka Soomaalida dhanbay digtaa marka anigu waxaan ahaan ku wareeyay reer Waqooyi iyo reer dawladda deegaanka Soomaalida si wad soo wad Soomaalidu waa mid istaqaana tusaale ninka xawaadli iyo ninka abgaalay Jowhar wada jooga masku luqad ba ka gaal jicil iyo ka xawaadla masku luqad ba masku lahjad ba lahjad maaha yacni ilaahay baa quraankiisa inoogu sheegayo shucuuban iyo waqaba ila weeyaan metelen ninka reer oo qudub iyo ninka reer maxamed jibir ee isku deegaanka waa isku mid waa lama kala garanayo ninka reer cabdilli iyo ninka reer isaaq waa kala luuqad ninka makaahil iyo ninka reer cabdilli waa kala luuqad
midka cabdallaha iyo hadda fiir hadda iska ma hadlayo ninka cabdallaha ee reegudaya gobolka shabeelle ku dhashay iyo ninka qabridahar jooga waa wax ka yar 200 kilometer laakiin waa la kala garanayaa Soomaalidu waa mid sidaas u taqaana waxa laga yaabaa mujtamaca kale inaynan kala garanin yaani wiilka hadda taa screen u saarto doodiisa oo dhan way qaldan tahay hadday tahay hadalka uu ku hadlay man dhiqaa iyo hadday tahay waxyaalaha uu sheegayo dooda maamadu waa dood sidii Nabiyullaahi Yacquub u dhisan weeyaan oo cad hoog yaa qaba hoog waxa ordada waxba wax lala yaabaa sanadkan 2024 waa sanad taariikh badan inagu leh haddii inaan jinsiga Soomaaliga waxaynu arkaynay Sayid Cali oo naabtiisii oo xamila oo ilmihii u horeysay u haysa gubay sidii asxaabul ukhduudki tanna waxa weeye de halkana waa arkaysay Kenya nin la lahaa dad buu cunay tanna waa dhacdo kale oo la yaab loo nin sagaal jir ah oo hooyadii garan la wixii ugu horeeyay ee iga nixiya wuxuu ahaa aniga oo yar baabahay hanjabka iga jaray waan soo orday hooyaday baan ku orday anoo dhiigiga daadanayo hooyaday markaan weydiiyey saddex jir baad ahayd bay ugu tiri wiilkayga yar baa markaan naaska dhaariyay lix jir markaan ahaa suuratu anbiyaan marayay waan xifdisanaa lix sano iyo 7 bilood aabahay bay axmaara dishay markaas taladii reerkaaba la wareegnaa iyo ninkiiga weynaa yaani markaas aan lix jirka ahay inta golihii la noo diray quraanka yaan libaax ar a iyo gooshii ku hoos kufnay oo golaha iyo reerka inta u dhaxaysa fadhiya iyadoo igu tahay oo reebaadiyan ahayn libaaxa hoostiisa ku kufay saddex jeer buu libaaxii arka ahaa gooshii iga celiyay saddex jeer hadda markaan arkay national geographic markaan daawaday waxaan ogaaday territory-ga libaaxa deegaankiisa waxa yimaada metilo oo uu amaasiya hooyadu waxa jira abuur Ilaahay uu isugu abuuray ilmaha iyo hooyada yaani markay saa u dhasho hadii ilmaheeda kun ilma lagu daro way ka garan geelaba garta waxaa jirta qisa caam ah geel laba halaag baa wada lumay meel cidlay ku dhaleen mid buu ilmihii bahal ka cunay labadii halaag waxay isla qabsadeen ilmihii kale waa la soo helay waa la kala saari kari waayey mid ilmaha dhashay nin caaqil ah baa loo keenay waxaa lagu yiri ilmaha la bood laag biyaha hoos socota la dhexgal ogay markuu ilmihii la dhexgalo waa hashii geel ahayd iyo hashii dhashay biyihii bay dalalka daba tiri midii aan dhalin banaankay ku soo hadhay ilaa waxay ogeyd ilmaheedii waraaba cunay geelaba sidaas ah saacanu hooyo sagaal jir wiilkeedii ku waa sagaal jir markaan u hayn weyn talinayne le waliya biliya tale kheer dhan oo geel iyo ari iyo leh baan talinayno markaas aanka laga sii qaaday marka aan lix jirka lay geeyay magaalo yaa iskuul laygu daray oo nin talin taliyaaba lahaabe wiilka Soomaaliga ah ee sagaal jirka ah eeg wiilka Soomaaliga ee sagaal jirka ah macallin buu noqdaa waxa ka sheekeynayay Sheikh Umar Faaruq 8 jirkaygii baan ku dhameeyay buu quraanka 9 jirkaygii 10 jirkaygii 11 jirkaygiina macallinkaygii ayaan dugsiga la dhigayay waa Sheikh Umar Faaruq way duubantahay iyadoo muxaadara 9 jir buu ardayda wax baraya waaba macallin be waaba nin ardayda quraanka baray be waxa weeyaan inagu markaynu Soomaali nahay uma noolin sida cadaanka iyo sida mujtamaca kale dhaqan carbeed baynu leenahay maxamuud faarax ayuu 900 iyo 99 dhaqankeenu u badan yahay haddaynu nahay Soomaali
luqadeenana sideedaba haddaba carabi ku qortaa maxamuud faarax maxamuud faarax sagaal jir aniga reerkay waalidkayga ana u shaqeynahay sagaal jir aniga kulaadlaa kasawaniga kulay walaal lix jir baaban taladii reerkay iyo kulay wareegnay oo aabahay iyo la dilay oo maana dishay iyo walaalkay waalidkay waalidkayga hadda uu joogaa waalidkay fiiri waalidkayga hadda uu joogaa maxamuud faarax ma ila socotaa yey gabdhihii ooyeen iyo hooyaday iyo waa la baqanayay haya arina kan geela dareerin deebii guuri geel hurweyno oo boqol ku dhowaantaan ooda ka qabanay lix jir baanantaan ooda ka qabanay waxmaara laga baqanayo waa sideetankii intaan ooda ka qabanay iyo guuri gal oo riyaha xerada ka soo daa yaani nin lix jir baan ahay markaas waxaan dhigtaa suuratu furqaan baan dhigtaa quraanka markaas ninkaa suuratu furqaan ilaa iyo faatixada yaqaanaana gacantaydaan ku qortaa ninkaa aabihii markuu dhintay reerkiisi taagay baana lix sano iyo lix bilood baan markaa jiray waanan garanayaa talana maalintaasaaban la wareegayba talada aan hadda hadlayeen hadlayo maalintaasaaban taladii reerkayga la wareegay iyo qabiilkii iyo dadkoo dhanba ana waxa weeyaan nin wiil soomaali ah oo shan jir gaadhay shan jir tee qur-aanka la baraayo madrasada la geeyaayo iskuulka markii la geynayo dhagtaasa usoo qaba la yidhaahdaayo macalimiinta dugsiga marka ardayga loo geynayo waa inay gacantiisu madaxan tusaa walaalmiyo dhagta kala soo qabtaa markaasaa laga ninkan waxbarasho uu gaaray waana waqtiga shan jirka waxaa leeyahay maanta waxaa gurmad u baahan gurmad waxaa u baahan wiilka AJ la baxay AJ dee weli waa waxa weeyaan AJ MJ diba laga soo qaaday baan u maleynayaa mid kale ilaahay baa kitaabkiisa wuxuu inagu leeyahay ud'uuhum liabaa'ihim huwa aqsadu inda allah waxa weeyaan suuratu ahzaab bogeeda koobaad waa aayadaas ninkii qabiilkiisa iyo aabihii iyo magiciisa dee adigoo lagu dilayo eeg adigoo lagu dilayo waad isku furan kartaa oo camaar bin yaasir markii la karbaashayee la garaacay la garaacay yuu wax sheegay wuu soo tago rasuulku uu yimid oo wuxuu yaa nabiyallah maanta hadal baan ku hadlay iimaanka qalbigaaga ma degan yahay buu yidhi haa mudmain buu ku yahay buu yidhi hadday beri ku yidhaahdaan wax sheeg waxaad rabtaba sheeg buu yidhi waxa weeyaan waxba khaldan khaladka oo dhanna MJ ninkan la baxay ee magaciisa soo gaadhay adigu waxaa tahay aadan macalli aadan baa tahay anigu maxamuud baanahay gabadha kale waa nadiifa qaran magaceenu waa magacaa dhammaystiran laakiin xaraf saddex laba xaraf oo lasoo qaatay dee horta magac soomaaliyeedba maaha de anigu waxaan u malaynayaa wiilku aad buu gaajo iyo rafaad iyo baylah iyo filic iyo silic badan buu soo maray amerikuu tegey wuxuu isu maleeyey inuu jannadii joogo gabadhan caddaankaana malaa xuura lacintii buu u maleeyey xataa aakharo dadka jannada gala dadka ehelkooda ahaa ama saaxiibadooda ahaa ee sheeke yaqaaneen ayaa jannada loogu keenayaa wixii jannada galay ama wixii naarta galay ee qalbigaaga markuu ku soo dhaco xusuusato qofkii ayaa lagaaga furayaa daaqada sida telefishinka oo kale waaye maxamuud faarax maxamuud faarax ugu dambeyntii wiilkan hooyadiisii macaaneyd ee dhashay haddaysan iyadu jirin adduunkan aanu imaadeen maxaa ku kalifay inuu inkiro taama nooga jawaabi kartaa walaalow waa xaajo u gub ah waxaynu arki jirnay gabadhintay lagu intay khaldantay oo ilaahay uur ku tuuray dee uurkii meelaha dhigtay xataa taa garcatay ilmaheeda marka ay tuurayso mid mid halaagsanta mooyaane dee inta badan meelaha dadku ay marayaan bay dhigaan si loo qaado oo loo dee iyaga oo markaa wax kala ilaashanaya dee qaar ilmaha iska soo ridaana way jiraan aayaddii qur-aanka ahayd baabana dee inagala hadlaysay ee suuratu ku jirtay
يا أيها النبي إذا جاء يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات على آية داس يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يزلن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن وأوتاس مركا وحا ويان هند بنت عتبة أيا مركا آية داس سودك تبع وحي كتري وحي جري أدبل عتشبي أوام حي ما أني حر أبان زني سنة يا بيتي ما أني حر أبان زني سنة يا ee dadka ee dadkii gabadhii markaa soo islaamtay waxay la yaaban tahay aniga oo xor amiya zinaysanaya laakiin nin 40 jir ah oo 41 jir ah oo muddo inta leeg soo jiray oo 9 jir hooyadii kaga lumay sababta uu hooyadii uga arari yaani waxa weeyaan waxaajo aanan fi taariikh ummada Soomaaliyeed lagu arag naag de ilmihi lagu dayacay oo ilmaha halayga qaada tirada aragnay ee gabadhaas intay sida xun yeesho de meelaha dhigto ilmihi la qaada aragnay yaani ni sagaal jiri dhiga waxaaba la yiraahdaa waxaaba la yiraahdaa wiil toban jiri hooyadii laba guursade eeg ee waxa la yiraahdaa Soomaalida waxa ku maamada ee garoob gabadh wadata waa la guursadaa laakiin garoob wiil wadata laba guursadaa la yiraahdaa waa weyn maxaa saas loo leeyahay taa waa nin hooyadii ilaashanayo hinaasayo yaani wiilkayga saddex jirka haddaan hooyadii la hadlo hooyadii buu la safanaya waa saddex sano jira hooyadii buu la safanaya Soomaa wiilka saddex jirkii aabaha hooyadii buu ka xisanaya sida aynu ku wada aragnay ilaa qoys baynu nahay gabadha ayaa inta badan aabaha waxoogaa adabted ku ah waxa la yiraahdaa nimaan gabadh dhalin aaba kama dhargo laakiin wiilka fadrada uu Ilaahay ku abuuray waxa uu mucallaq ku yahay waa hooyadii waayo naagta gabadha marka la guursado ninkeeda la wareegaya laakiin wiilka markasta si kasta xaalad kasta arrin kasta nooc kasta waxa uu qalbigiisu mucallaq ku yahay hooyada waxa la ninka ragii laba naas buu dhaxeeyaa naaska hooyadii iyo naaska naagtiisa markay isu ka qabsatana tee naas hooyo lama helo laakiin naas gabdheed meel walba uu yaalaa marka waxa weeyaan nabiyullaahi Ibraahim alayhi salaatu wa salaam markii uu u yimid Ismaaciil ee uu gabadhii arkay wuxuu ku yiri waxaad ku tiraahdaa albaabka guriga bedel ma inaan is arag wuxuu gartay inuu aabihii yahay ninkaa yimid gabadhana uu furleeya warqadeedii buu siiyay uu furay gabadhii yacni hooyadu waxa weeyaan nin rag ah laba jirna ha ahaada nin rag ah hooyadii horteeda ma nin baa kula hadli karaa hayn li waxa weeye waxa lala yaabo waa haajo aynu cajiib inagu ah laakiin maamadu sharaf bay leedahay xataa haduna wiilkeedi yahayn waa maama beerkeedi maqan yahay yacni culimada ahlul xal wal aqdiga ah arintan waa fariduhu ilallahi warasuul weeyaan waxyaalaha noocan oo kale ah waxaa loo baahan yahay bee culimaynaan lahayn oo salaadiin baynaan lahayn oo dhaqankiiba inaga dhintay oo madaxbaynaan lahayn oo wax kastaynaan lahayn haddaan hadda dawlad leena eeg haddaan hadda dawlad leena dawladda ayaa dawladda Mareykanka u qori lahayd codsi soo dhoofiyay oran lahayd waana la soo dhoofin lahaa Soomaa ilaa ninkii lama dilayo nin dembi loo haysta ma yacni sharcigiisa Mareykanka ah barta uu hooyadii nin walba isaga keliya maaha nin kasta wariya wariya marka cunto la soo hordhigo marar waxaa jirta cuntada aanan anigu cunin oo ka kaco oo aan xusuusto hooyadii oo ilaahay Allah baba cunayo wallahi marar badan bay soo martay anoo Nairobi jooga oo hooyadii xusuustay intaan ka calan cuntadii ka kacay wal hawaalada tagay baa lacag u diray cuntada la soo hordhigay cuntada markii la soo hordhigay baa hooyadii xusuustay naw saacadana kula hadlay waxaan aad u karaahiyeystaa markaan ilmahayga meelaha dalxiiska ageeyay inaan hooyadii lacag u dirin markaan ilmahayga waan fiiri ilmahayga markaan isbitaal geynayo markaan ilmahayga iskuul geynayo yaani fiiri dayus weeye ninka intuu ilmihiisa iyo naagtiisa ku indha sircaado
هويدي سداس او كلا اسو حيسي ان خالي اينن كاهين waxaa weeyaan laba qof ayaan xaaladda qarqarisada naftu marka ay ku timaado laba qolo tawxiidka ma karaan ma ashahaatan buu yiraahdaa waa labadee waa xuquuqul waalidayn iyo waakilu riba waa xadiis shariif ah oo waxyi ah oo wamaa yadigu canil hawa in huwa ilaa waxyi yuuxaa ka sugnaatay qofka xuquuqul waalidaynka ah tawxiidka ma karo aakilu ribuhuna labadaa qof waxay ku dhintaan gaalnimo weligaaba cibaadayso shan boqol oo sano ayuu ibliisku cibaadaysanayay waxaa weye xadiidkaasi wuxuu leeyahay qof laba qof ayaan nafta yaan tawxiidka ku dhawaaq in saacadda nafbaxa waa labadee aakilu riba iyo xuquuq waalidayn marka xaquuqaasi mid kale waxa la wuxuu hooyada u geysay waxa la waxaad aabaha u geysato yacni ninka gabdhaha ku ciyaara eeg ninka gabdhaha ku ciyaara gabdhihiisa ayuu dhacdadaas akoonka u dhigayaa intaa uu sameeyey gabdhihiisa mid mid loogu samayn doonaa hadduuba dhalo uu ilaahay siiyo yacni waxaa la yidhaahdaa ninku laba akoun buu leeyahay akownka waalidka ilmihiisa weeyaan akownka gabdhaha muxsinaadka ah ama gabdhahaba nooc kastaba haate walow kaana ilaah may kuwa jirkooda ka kanacsada haadan naa gabadh ninkii ku xadgudba xadgudubkaas inkastaba ha leekaado gabadhiisa ayuu akown u dhigay ninkii ilaahay yacni ilaahay wuxuu inoo sheegay oo xadiidku sheegayaan rida seenyada lehen geesaha lahayn iyo midii geesaha lahay ee ishardiyey in inta laysu keeno ay hardidii ka goosanayso yacni waxaa jirtay nabiyullaahi muuse ayaa kaliimullaahi buu ah ilaahay buu weydiiyey ilaahayow sidee dadka cadaalad ugu xukuntaa waxaa lagu yidhi biyo qaado oo tag oo soco oo meeshaa tag biyihii baa ka dhammaaday wuu oomay waddadii buu tegey waa waddo afar ridooda oo isgoysa ceelkii ku yaallay buu ka cabay ka inta yaree ka dambaysa fadhiisaa la yidhi markuu saa u fadhiistay nin faras la ordi baa yimid kinzigii dee berigii hore lacagtu dahab bay ahayd ayuu meesha dhigtay ceelkii buu galay biyihii buu cabay waa tegey waa nin kaasi weyn marka nin da-dhaxa abaa yimid maalkii meesha yaallay buu iska qaatay waa iska tegey nin kale maya kan u kan imanaya ee u dambeeya ee maalka kan u dambeeya ugu da-weyn iibaa ceelkii isagoo ku jiruu kii kale u yimid wuxuu ku yidhi warkinsigiyaa halkan kaga tegay awey maanan arag buri waxba waradadani siini maalkaygii waan ku dilayaa war seedii dili bashad kurkuu ka jaray seeftii uu kurkuu ka jaray meesha waxaa ka dhacay dee waxaan islahayn nabiyullaahi muuse ilaahay buu dib u weydiiyey waxaa lagu yidhi kan maalka watay kan oo yar ayuu maalkan ka dhacay waan uga celinay kan la dilay ee gadaal ka yimidna kan aabbihii buu dilay waan u qisaasmay sidaasay cadaaladdu adduunka u iman ma aha waalidka arrintiisu mid aakhara laysla sugeeye ma ah mid aakhara laysla sugeeye ma ah weliba saacaddii maalintii daqiiqadii laxdadii minidkii ayaa lagugu beegayaa oo lagugu karbaashayaa dunuub aad gashay weeye wacbudullaah walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana waxaase weeye suuratu nisa suuratu lisra suuratu cankabuud suuratu luqmaan suuratu axqaaf saddex shantaa suuradoodba si khaasay uga waramayaan waalidka iyo weladka marka aad caweeyaan aad iyo aad baad u maadsan tahay maxamuud faarax ayuu ahaa aayaadkaasi macnihii dusheena lagu akhriyey waa hadalkii ilaahay adduunka oo dhan aayaadkaasa ka culus iyo waxyaabaha meesha aan ku hayno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow dad kala duwan ayaa ma arkaysa ina soo wacaaya waxaan isku dayi doonaa inaan jaanis siino dadka ina soo wacay
si markay si macnihi fikradooda meeshan ay uga dhiiban karaan abdirahmaan haduu joogo oo nasoo wacay diban oo wacnay hadda waanu mahadnaqaynaa nadiifa yusuf qaran iyo maxamuud faarax oo markay si barteedii dhigay baasha walaalaha kale ee soomaaliyeed oo mar walba xaq u taagana oo qabyaalada bananaanka ka ah iyagana waanu mahadnaqaynaa laakiin kiiskan waxaan rabnaa markay si inaan ka saarno hawiye iyo daarood isburbursigooda iyo raxweyn intaba inaan ka saarno meeshan hooyo Soomaaliyeed baa joogta hooyadaasi waxay leedahay ilmahaygan rabaa hooyana caruurteedu way taqaanaa wax la og yahay waay hooyo ilmeedu way garanaysaa walaal baa qadka ku jira